magaalada London waxaa maanta gelinkii dambe lagu dhigay mudaaharaad aad u weyn oo ay ka qayb galeen dad fara badan oo ka kala yimid meelo kala duwan oo Yuruba. Dadkaasi waxay mudaaharaadkaasi ku buujinayeen sida weyn ee ay uga soo horjeedaan colaadaha ka jira meelo badan oo dunida ah, oo waxaanay si gaar ah carabka ugu adkaynayeen oo ay diidmo weyn ka muujinayeen dagaalada ka taagan dalalka Ciraaq, Afghanistan, Falastiin iyo Soomaaliya. Haddaba Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ah weriye madax bannaan oo London degan ayaa halkaasi tegay oo soo eegay sida uu u dhacay mudaaharaadkaasi oo ka dhacay wadooyin badan oo London ku yaalla oo ay ku jirto wadada tagta xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkan Britain. Xasan Bariise oo khadka telefoonka ku wareystay ayaa weydiiyey Ridwaan cidda soo qaban qaabisay mudaaharaadkaasi iyo cidda ka qayb gashayba. Waxaanu jawaabtiisa ku bilaabayaa Ridwaan erayo ay ku dhawaaqayaan dadkaasi qaar ka mid ah oo Soomaaliya. xasana oo dibadbaxan waxaa soo qaban qaabiyey Stop the War Coalition, kooxda la yiraahdo oo iyagu isugu jira dadyo kala duwan iyo ururo kala duwan. Haysiga macnaha ee joojinta colaadaha. Colaadaha ahay ee maaragtay fadhigiisu yahay magaalada London, marka waxaa kasoo qayb galay dadyo kala duwan oo dhammaan kasoo jeeda goobaha dagaalada ugu baahan ay ka socdaan sida Ciraaq oo kale, Afghanistan, Soomaaliya, Falastiin, iyo weliba dad iyagana kasoo horjeeda in duulaan lagu qaado dalkaasi Iran. Inta badanna dadka maanta banaanbaxan isugu yimid ama dibadbaxan waxay yihiin dadka dalkan u dhashay. Markaasi inteebay in la-eg yihiin aad isleedahay qiyaastii adigu hadda inta kaa hor muuqataa, weli buuqii waan maqlayaay. Xasanow, runtii markii aan maanta booliiska arrintaasi weydiiyey waxay ii sheegeen in dadkani ay kor u dhaafayaan 10,000 isla markaana ay kasoo horjeedaan dagaaladaasi. Runtiina waxaad moodaa xataa in dadka Soomaalida ay qayb ka yihiin isbahaysigan cusub iyo sida maaragtay banaanbuxu u dhacayo. Waxaanan gaar ahaan marka ay dadkii Soomaalida qaar ka mid aan la kulmay sida Zakariya Xaji Maxamuud oo ah ku-xigeenka guddiga fulinta ee isbahaysigii asmara lagu soo dhisay uu hadalladiisii ka mid ahaa. Annagu halka kan waxaan u nimid in ummadda Soomaaliyeed caalamka aan u sheegno in dhibaato lagu hayo Itoobiya dalkayaga ay qabsatay, Ameerika ay bombardaareynayso dalkayagii. Waxaanu u sheegnay dadka Ingiriiska ah iyo dadka Carabta ah iyo dadka Muslimiinta halkaa yimid iyo Kristaan iyo Yuhuud cid walbaa timid in aanu u baahannahay Soomaaliya in gacan la siiyo, Itoobiyana laga saaro, ciidamada Itoobiya laga saaro, Malazanaw in maxkamad la keeno, Maraykanka in laga saaro dalkayaga. Marka waxaad moodaa xasan oo runtii in dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka dalkan ay sitaan xataa boorar ay ku muujinayaan waxyaabaha dhacay, qaarkood ay ku leeyihiin ha la joojiyo dagaalka Ciraaq uu Maraykanku ka wado oo ilaa 3 trillion ay ku baxdeen muddadii 5 sano ahayd ee dagaaladaasi ay socdeen, iyadoo ilaa iyo haddana wax natiijo aan laga gaarin dagaaladaasi ay isbahaysiga Maraykanka iyo dalkan Britain ay ku qaadeen Ciraaq. waayahay Ridwaanow, waxaan maqlayaa inaad la hadashay Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi oo aad adigii sheegay in muxuu ahay dadka Soomaaliyeed xataa ay qayb ka yihiin isbahaysigan cusub ee muxuu ahay diidmada colaadaha meelaha adduunka ka jira. Marka dadkani intee dhul la-eg ayay soo mareen? Ilaa iyo 10,000 oo qof haddii ay kugu sheegeen booliiska, mase jirtaa ilaa iyo hadda cid mas-uuliyiin oo la hadashay ama ayaga ay la hadleen oo ay u cabanayaan oo cabashadooda ay u gudbinayaan? Xasanow, markii maanta uu bilaabanayay dibadbaxan waxaa dadku ay isugu yimaadeen fagaaraha weyn ee Trafalgar Square, waxaana ay socod ku soo mareen ilaa iyo xarunta ra-iisul wasaaraha dalkan Britain xafiiskiisa. Hadda oo aan kula hadlayo weli socod ayay ku jiraan, waxaana ay marayaan baarlamaanka dalkan Britain hortiisa, waxaana socodkan ay ku mari doonaan wadooyinka waaweyn ee bartamaha magaalada san London. Ilaa iyo saacadaha soo socda ayaana banaanbaxan uu socon doonaa. Ragga ugu caansan marka aad eegto ee dalkan Britain mudanayaashiisa baarlamaanka ka tirsan ee halkaasi maanta ka hadlay waxaa ka mid ah George Galloway oo sheegay in wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee dalkan ay si weyn ugu xadgudubtay dadyowga ku nool dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, oo uu sheegay inay malaayiin qof ka qaxeen dagaaladaasi, isla markaana hanti aad u xoogan lagu burburiyey. Waxaa kaloo isna goobta ka hadlay Jeremy Corbyn oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, iyo dad
aan ururada u dhaqdhaqaaqa ka hortaga colaadaha dhammaantood xubno ka ah oo aad moodid inay runtii si weyn banaanbaxan iyo khudbooyinkii ay soo diyaarsadeenba ay si gaara ugu taabanayeen dalalkaasi, waxaana ay leeyihiin maaha in dhiig loo daadiyo shidaal, maaha in dadka ciraaq la baabi'iyo, maahan in iiraan lagu duulo, maahan in maraykanku uu ciidamo etoobiyaana soomaaliya geeyo, iyo runtii orahyo kale oo boorarka inta badan dadku ay ku xusayaan. Waayahay Ridwaanow, gaar ahaan arrinta soomaaliya wax mas-uuliyiinta ka mid ahe si gaara u soo hadal qaaday ma jirtaa? Waan ogahay adduunka meelaha colaadaha ka jiraan sida ciraaq iyo kaleeto iyo afghanistan iyo mar walba arrinka soomaaliya waxaad moodaa inay hareeyaan oo ay ka xoog badnaadaan, ma jirtay marka laga soo tago soomaalida hadda meeshaad ku aragtay kasakow wax mas-uuliyiinta ee dalkan britain ama baarlamaan ha ku jiraan ama golahooda wasiirada ha ahaadaan ee arrinka soomaaliya si gaara u soo hadal qaaday? Xasan Barisow, George Galawi iyo haweeney kale oo xisbiga Respect ee dalkan ka tirsan ayaa labaduba markii ay ka hadlayeen colaadaha ka taagan Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka, waxa ay ka hadleen Soomaaliya oo ay sheegeen in dad fara badan oo Soomaali ah Maraykanku uu bambaanooyin la dhacay, in ciidamo Ethiopiana ay dhibaato xooggan dalka ka hayaan iyagoo weliba taageero ka helaya Maraykanka. Laakiin inta badan markaad eegto waxa xoogga aad moodaa in ay uga hadlayaan arrinta Ciraaq oo shan sannadood ay kasoo wareegtay oo maaragtay ilaa 4,000 oo ciidamo Maraykan iyo kuwa Ingiriisa ay ku dhinteen, lacag 3 trillion ah ay maaragtay ku burburiyeen dalkaas ilaa iyo haddana wax natiijo aanay jirin. Marka inta badan markaad eegto boorarka, runtii waxaad moodaa in Ciraaq iyo Iiraan iyo Falastiin iyo ay aad dadku uga hadlayaan, maadaama hadda aad moodo inay dhacdooyinkaas ay yihiin kuwa ku badan warbaahinta caalamka ee dadyowga ee dalkan ku nool ay si weyn ula socdaan. Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo soo eegay mudaaharaadkaasi galabta ka dhacay meel ka mid a magaalada London, oo ay soo qabanqaabiyeen ururo uu ka mid yahay ururka dallada lagu magacaabo Stop the War amba dagaalka joojiya, oo ka soo horjeeda colaadaha ay meelo ka mid a dunida ka wadaan, gaar ahaan Maraykanka iyo dalkan Britain, oo khadka telefoonka ugu waramayay Xasan Barise.